haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canaansid media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sare meel ku furo daawo wararkii ugu dambeeyey dalayaha ugu sarreeya ururka al-shabaab ee dhanka qaraxyada ilaabo muxsin ayaa qarax lagu dilay islamarkaasina weerar xooggan oo lasoo qorsheeyey ayaa taliska africom iyo ciidamo danab ay soo farsameeyeen halkaasi lagu dilay ninkaana uu qabiilsanaa qaraxyadii ugu badnaa abid ah la sameeyo qof bili aadan uu sameeyey islamarkaasina magaalada muqdisho usoo diro ayaa markaan asi naftiisii gantaal qaraxa lagu dilay islamarkaasina magaciisa iyo wararkii ugu dambeysa ayaa kasoo baxayo taliska africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn xooggan oo diyaaradaha maraykanka ay shalay gelinkii dambe ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka jubbada hoose ee koonfurta soomaaliya islamarkaasina in muddo ah la baadigoobaya ninkani war saxaafadeed kasoo baxay africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka beer xaani ee ku yaalla galbeedka ka xiga magaalada kismaayo islamarkaasina ninkaasi lagu baadigoobayey sidoo kale africom ayaa sheegtay in weerarkani lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada al-shabaab oo ku xoogganaa halkaasi islamarkaasina qaraxyada sida weyn ay ugu diyaari jireen islamarkaasina ninka mas-uulku ahaa ama amiirku ahaa halkaasi ee qaabaynayay qaraxyada halkaasi lagu dilay africom ayaa sidoo kale xaqiijisay in duqayntaasi dhanka cirka ah lagu dilay sargaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada al-shabaab kaasoo ku sugnaa deegaanka beer xaani islamarkaasina goob jooga ahay qoraalkan ka soo baxay africom ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in howlgalkaasi ay gacan ka geysteen ciidamada soomaaliya sida gaarka u tababaran islamarkaana aysan jirin khasaare soo gaara dadka rayidka ay ku dhaqan deegaanka la duqeeyey sida ay hadalka u dhigeene dhinaca kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran lagu yaqaano danab oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalk soomaaliya ayaa magaca sargaalkaasi la khaarijiyey ku sheegay maxamed xuseen abu muxsin kaas oo ay sheegeen inuu kooxda al-shabaab u qaabilsanaa dhanka diyaarinta qaraxyada xooggan islamarkaasina aad u farsameyn jiray gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey qofka ismiidaamiyo islamarkaasina meesha lagu qarxinayo soo diyaariyo shaxda markaa uu soo dejiyo kadib ayuu qaraxa soo diri jiray si kastaba ahaatee abu muxsin ayaa halkaasi asi naftiisa qaraxyadii uu diyaarin jiray qaraxyadii asigoo ku dhex jiro halkaasi gantaal lala helay islamarkaasina meesha uu ku gubtay dhowaan ayay ahayd markii duqeynta lamid ahi ay maraykanka ka fuliyeen jubbooyinka taas oo lagu qaarijiyey xubin ka tirsan al-shabaab islamarkaasina aad u weynaa tan iyo markii lagu guda jiray sanadkani bilowga ah 2020 kadib diyaaradaha dagaalka maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fuliyaan goobaha dhaca koonfurta soomaaliya islamarkaasina lala beegsanayo dhammaan saraakiisha sarsare ee ururka al-shabaab isla markaasina meel kasta lagu duqeynayo xoogga dalka soomaaliya ciidamada maraykanka ayaa guulo waaweyn ka gaaray maalmihii ugu dambeeyey islamarkaasina ayagoo duqeymo xooggan gudilay dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur oo baaq deg deg ah u diray dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina sheegay arrintani haddaba baaqi muxuu ahaa siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in wuxuu yidhi ayaa sheegay in ay arday badan oo soomaaliyeed ay ku go-doonsan yihiin gobolka wuhan ee dalka shiinaha halkaasi uu ka dilaacay cudurka halista ahaa ee viruska ahaa waxa uu sheegay master warsame cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in gobolkaasi oo hadda go-doon ku jiro laga saaray inta badan dadkii ajaanibta ahaa ee ku noolaa ayna usoo gurmadeen dowladda soomaaliya ama dowladahoodii waxa uuna tilmaamay in gurmad u baahan yihiin ardayda soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu baaqay dowladda soomaaliya in si deg deg ah ugu gurmato ardayda soomaaliyeed ee ku go-doonsan gobolka wuhan halista ugu jira cudurka halkaasi ka dilaaca islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya baaqani u diray waxa uu yidhi qoraalkiisii waxa uu ku qornaa waxay ardayda soomaaliyeed ee ku go-doonsan gobolka wuhan ee dalka shiinaha ii sheegeen in aysan ilaa iyo haatan gurmad ka helin dowladda federaalk soomaaliya waxaa kaloo ii sheegeen in gobolka uu wuxuu yidhi karantiil ku jiro oo si shaqsi ah loogu bixin karin in aysan safaaradda dalkaasi ee kaa saarto mooye waxay ii sheegeen in dowladda tabarta yar sida falastiin yeman iyo ciraaq ay dowlad kale ka kaashanayeen oo ay dadkoodii ka baxsadeen madaxda dowladda federaalk soomaaliya maadaama ay magacii qaranka maanta iyagu dowladda soomaaliya ku mataliyaan waajib ayaa ka saaran samata bixinta muwaadiniinta soomaaliyeed ee cudurkani iminka halis u ah islamarkaasina wuhan joogo oo laga yaabo haddii meeshaasi uu ku dhaco cid daryeesha la waayo
dadka gudaha dalka jooga ee dhibaatooyinka aynkan ahi lasoo daristay gurmad ayay walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ka helaan, laakiin ardayda gobolka Wuhan ku go'doonsan dowlad keli ah ayaa u gurman karto qaran aad magaciisa ku badbaadiso haddii maalinta aad ugu baahi badan tahay gacan kuu fidin waayo, ma jiro sabab uu macno kuugu samaynayo dowladda, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in cudurkan corona viruska uu maalintii 3895 ku dhaco, dowladda degdeg ahna ugu gurmato ardayda Soomaaliyeed, maadaama dowladihii yaryar sida Falastiin iyo Yemen ay u gurmad u geeyeen walaalahoodii xaq u dhibaataysnay. Maxaa diiday dowladda Soomaaliya inay gurmad u geyso? Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baaqan u diray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, asiguna sheegay in halkaasi ay kasoo furdaamiyaan walaalaha Soomaalida halka ku dhibaataysan. Wasiirkii Khayre ugu dhowaa isla markaasina warfaafinta ahaa kadib markii ay iskhilaafeen Khayre xilkan kala qaaday ayaa muddo kadib afka soo furtay isla markaasina wasiirka warfaafintii hore, ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geel, ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo si weyn u dhaliyay, isla markaasina sheegay inay min jeclaysi wadaan, isla markaasina intay xilka ay ahaayeen ay ku dhunteen dastuurka dalka, isla markaasina meeshay u joogaan oo keliya inay wax gumaadaan, isla markaasina dadka ay la xifaaltamaan aysan meesha u joogin inay wax horumariyaan. Sidoo kale wasiirkani ayaa wuxuu ahaa ninkii ugu dhowaa ee Khayre uu jeclaa. Wasiirkii hore ee Daahir Geel oo dhinacyo badan ka dhaliilay hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war saxaafadda soo saaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geel ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo hab maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhaliilo fara badan usoo jeediyey hoggaamiyaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, isla markaasina ay wadaan oo keliya inay dad iska dhiciyaan. Daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hab maamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad, isla markaasina waxa uu sheegay inay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumeysay burbur siyaasadeed iyo inin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaarba uga fiican yihiin qaarka kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isku mid ayay taagan yihiin, waa been, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ayay kala jecel yihiin, ninka ay rabaan oo keliya ama ninka kasoo horjeeda aad ayuu neceb yihiin. Waxa uu xusay isagoo ka hadlaya doorashooyinka maamul goboleedyada dalka in dowladda ay waxyaabo badan ka suuroobaan inay u sameyso si ay u soo baxaan musharaxiinta ay wadato oo ay doonayso in doorashada ay ku soo baxaan, wayna dhacday tii galmudug ninkii jeebka ay ku wateen ayay iminka soo saarteen. Waxa uu sheegay in aysan jirin yididiilo muujinaysa in ay doorashooyinka soo socdo ay mar kale dib u soo laabtaan madaxda xukuumadda, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid ayaan darro ah. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geel, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka 2020-2021, waxa uuna sheegay in aysan dowladdani dhexay, wuxuu yidhi in aysan dowladdani dhexe aysan doorashadaasi qaban karin, halka ay ku mashquulsan tahay arrimaha maamul goboleedyada dalka dagaalada, islamarkaasina nin qabqabsi, islamarkaasina hubiyo u aruurinayso oo iminka la arkayay gada in shalay la geeyo hub aad u fara badan, islamarkaasina qabiiladii halkaasi joogay ee qurya isku haystaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi waxba ma qaban karto inta ay xilka ugu dhiman, islamarkaasina waxaa hubaal ah doorashada 2021 inaysan marnaba soo laaba doonin. Hadalkan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraaday, kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkani ayaa xilka laga qaaday isla markaasina hadda waxa uu ku biiray mucaaradka ugu waaweyn ee iminka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ilaa iminka xisbi ku biirin. halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo subscribe saar oo kambaylkad furo oo wararkii ugu dambeeyay daawo. Waxaa kale Abiy Axmed oo shaaciyay in la fashiliyay weeraro culus oo Al-Shabaab ka fulin rabeen dalka Itoobiya, isla markaasina ay rabeen in malaayiinka qof oo reer Itoobiya halkaasi qaraaxyo ku waabariistaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshaha Al-Shabaab ay doonayaan inay weeraro la mid ah kuwii Kenya ka fulisa gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo hortaagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya dalkaasi iyo xildhibaanada golaha weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo doorashada dalka ee ka dhici doonta sanadka gudihiisa, ayaa yidhi Al-Shabaab weeraro la mid ah kuwii Kenya ay ka fuliyeen ayay damacsanaayeen inay dalkeena ka fuliyaan, balse diyaar garow xooggan waxaan sameynay, wuxuu yidhi ciidamada deegaanka Soomaalida ay khalabka sida iyo xoogga iyo wuxuu yidhi
xoogaga kale oo amaanka waxayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortageen weeraradii al-shabaab ay damacsanaayeen, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka jawaabay su'aalaha la weydiiyey oo ahayd waxa ay dowladdiisa ka qabata amniga haddii ay al-shabaab soo weerarto. Xataa waxa uu intaasi ku daray inay wuxuu yiri inay jiraan xoogaga al-shabaab oo ka baxsan oo doonan wuxuu yiri ay ka baxsan oo doonaya inay wiiqaan amniga Itoobiya, taasina ma dhicayso. Howlgalla lagu hortagayo tallaabada ay qaadi lahaayeen kooxahaasi oo gaashaanka kuwa xumada jecel ee gudaha iyo dibadda ayaa la qaaday ciidamada qalabka sidaaya Itoobiya iyo laamaha kale ee ammaanka. Howlaha aad u badan ayay qabteen, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Dowladda dhexe ayuu sheegay inay ka go'nayd sidii ay wax weyn uga qaban lahaayeen amniga iyo xasiloonida gudaha. Sidoo kale xusay in dadaalka dowladdu miro dhal noqon karto oo keliya marka kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan qaybaha uu qusayso iyo shacabka guud ahaan, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha ayaa afkiisa ayaa kusoo afmeeray inay al-shabaab waxay damacsanaayeen qoorta ka jareen. Haddaad doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyn ayaan gadaal ka gelin. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi.